kusoo dhawaada warka galabnimo ee Alansida Media. Fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar goobalka fudud daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo Jimcaha khudbad xasaasi ah inoo soo socda. Fadlan nala joog xog xasaasi ah gudoomiye Cabdi Xaanshi oo farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble u gudbiyay waraaqada doorashada, balse kadib waxaa dhacay arrin xasaasi ah ayaa ka jirtay isla markaasina dagaal xoogan ayaa ka dhaxeeya Cabdi Xaanshi oo kasoo horjeestay boobka lagu hayo xildhibaanada gobollada Waqooyi. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaanshi Cabdullaah ayaa magacaabay xubno cusub oo gobollada Waqooyi ku matalaya guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Warqad ka soo baxday xafiiska Cabdi Xaanshi ayaa lagu magacaabay afar xubnood oo qayb ka noqonaya guddiyadaasi, kuwaasi oo u gudbiyay ra'iisul wasaare Roble balse uusan qaadan oo uu ku reebay guddigii uu ku dhawaaqay. Xubnaha uu magacaabay gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa loo gudbiyay ra'iisul wasaare Roble maalmo ka hor inta uusan ku dhawaaqin guddiga cusub, taasi oo keentay in maanta uu Cabdi Xaanshi ka hor yimaado guddiyada cusub ee ku dhawaaqay Roble. Cabdi Xaanshi ayaa ku doodaya in Soomaaliland ama gobollada Waqooyi aysan matali doonin xubnaha ay soo xushay xukuumaddu, isagoona warqad diidmo ahay maanta u gudbiyay madaxweyne Farmaajo. Markii aan la tashaday madaxda salaadiinta siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka beelaha gobollada Waqooyi ee Soomaaliland ee soo jeediyey magacaabista xubnaha guddiyada doorashada dadban 2021-2022 ay iyagu u madax bannaanaadaan si la mid ahay xubnaha guddiyada kale ee ka imaanaya dowladda xubnaha ka ahi dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina la tixgeliyo habraacyadii meel marka ahaa ee lagu galay doorashadii dadbaneed ee ka dhacday dalka sanadkii 2016, waxaana go'aansaday in aan magacaabo guddigaani, ayuu ku yiri warqadiisa magacaabista. Xubnaha uu magacaabay Cabdi Xaanshi ayaa ka mid ah 1 Axmed Maxamed Suleymaan guddiga doorashada, 2 Cabdirasaaq Maxamed Cabdullaahi guddiga doorashada, 3 Suleymaan Caydiid Cusmaan guddiga xalinta khilaafaadka, 4 Faaduma Cali Xuseen guddiga xalinta khilaafaadka. Warqadda Cabdi Xaanshi ayaa 2 November loo diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si ay ugu soo diraan xubnaha ay soo gudbiyaan ee uga kala yimid maamul goboleedyada dalka. Hase yeeshee sida muuqata dhinacaya isaga tuureen filla Soomaaliya, waxaana 2 maalin kadib oo ay 4 bishaani uu ra'iisul wasaaraha soo saaray liiska guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka iyada oo xubnaha Soomaaliland ay soo magacowday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa dab ku sii qabanaysa xiisadda ka dhalatay doorashada xildhibaanada gobollada Waqooyi ee Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay uu ka taagnaa muran xooggan iyo khilaaf aad u culus oo u dhexeeya xukuumadda iyo gudoomiyaha aqalka sare. Dhinaca kale, musharax baydan oo si lama filaan ahay u qabtay hoggaanka gobollo sanado badan jamhuuriga ahaa rajada Trump ee doorashada madaxweynaha Mareykanka ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii xumaanaysa, waxaana ka soo xirmay albaab kasta oo fursad ahi iyada oo ay u badan tahay in maanta doorashadu lagu kala baxo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka John Biden oo Trump la loolamayay ayaa si lama filaan ahay u qabtay hoggaanka codadka gobollada Georgia, taasi oo aan marnaba la filaynin ka hor doorashada, isla markaasina xisbiga Donald Trump oo ku tashanayay. John Biden ayaa wax yar uun ka badan 1,000 cod ka horreeyay Trump, iyada oo tirinta codadka gobolladaasi ay gebagabo tahay. Gobollada Georgia ayaa u codeyn in musharax madaxweyne ee dimuqraadiga ahay tan iyo 1992 markii uu ku guuleystay Bill Clinton, waxaana wixii markaasi ka dambeeyay uu ahaa gobol jamhuuriga ku xoogan yihiin oo la isku hallayn karo. Haddii Biden ku adkaado gobollada, ma jirto hab uu Trump doorashada uga guuleysan karo. Xitaa haddii uu ku guuleysto dhammaan gobollada kale ee harsan ee aan weli la go'aamin cidda hanatay, guusha Georgia ayaa Biden sii doonta 269 cod, waxaana haddii Trump uu ku guuleysto dhammaan gobollada kale uu heli karaa 269, taasi oo go'aanka doorashada u gacan gelinaysa aqalka wakiilada oo ay maamulaan dimuqraadiga. Guusha doorashada ayaa u baahan 270. Gobollada kale ee aan weli la go'aamin ayaa kala ah Pennsylvania iyo North Carolina, isla markaasina labadaasi haddii uu ku guuleysto, guushii ugu weyneed Abid oo musharax laga guuleysto ayuu noqonayaa, isla markaasina Donald Trump ayaa meelaha qaylin doona.
حق حساسية فاهينا ديرادا ياك صباحا يا قرح للبك سيدي وزير عصبو عان اه وزير كشقادة حكومة دا صوماليا يا وركي اودن بيا ياك صباحا يا فاهينا ديرادا هيا لغا هيلا يا قرح كدع يزجوشك كيلومتر فوري مقالة دا مغدشة كاسو للبك سيدي وزير كعصب شقادة يا شقالة حكومة دا صوماليا دوران احمد فارح قرح او اها مينا اللو ديجي ودادا دي نعيدا ايا لغو قرحي جاريغا او لصعدي وزير كعصبو حان الله حقيجي انو كبد بادي وزير كاو واحد باتا اهي اي سنكسو جاري waxaana ku dhaawacmay qaar ka mid ah ilaaladiisa wasiirka iyo gaarigii oo waxyeelo xoogan ay soo gaartay goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah meel ay ciidamada dawladda ilaalo ka hayaan wuxuuna qaraxaasi daba socda mid ka mid ah bishii hore ee lala beegsaday agaasimii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mr. Coffee isla markaasina uu ka badbaaday si kastaba ha ahaatee qaraxyada ayaa kilometer 4 inta badan dhinaceeda la soo dhigaa isla markaasina waxaa lala beegsadaa dadka siyaasiyiinta caanka ah dhinaca kale xafiiska ra'iisul wasaare Roblo war ka soo saaray shirkii banbaxa ee Muqdisho ka socda maalmahan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirkii banbaxa golaha wasiirada oo shalay galab la soo gabagabeeyay kaas oo hotel ku yaala garoonka Aadan Cadde 3 maalin uu ka socday arrimihii ugu waaweynaa ee shirkaasi looga hadlayo waxaa ka mid ahaa doorka wasaarad kasta ay ku leedahay hirgelinta heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka dadban ee lagu wado inay dalka ka dhacdo sanadka 2022-ka heer hoosaadka golaha wasiirada arrimaha cadaaladda iyo sugidda amniga guud gaar ahaan kan doorashooyinka qaranka sidoo kale shirkaasi waxaa lagu soo hadal qaaday dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha adeegyada bulshada iyo u diyaar garowga hadii uu soo laba kacleeyo cudurka caabuq 19 waxaa sidoo kale looga faa'iideystay banbaxa howleedka aanu dhameystirka qorshaha 100 maalmood ee xukuumadda iyo axdiga ballanqaadkii howl fulineed ee wasaarad walba la gashay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay xukuumadda qoraalkani ayaa intaasii ku daray ra'iisul wasaare Roble ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda la dagaalanka musuqmaasuqa in doorashooyinka 2022-ka u dhacaan si hufan oo cadaalad ku saleysan iyo in la dhowro xuquuqda 30% ee haweenka Soomaaliyeed waxaa kale oo la isla gartay in laga shaqeeyo khariidada doorashooyinka qof iyo cod ah ee 2022-ka ilaa 2025-ka qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble waxaa lagu sheegay in xukuumadda ballan qaaday in fulinta arrinta ay qayb muhiim ah ka tahay barnaamijka xukuumadda si looga baaqsado dib u dhac ku yimaada doorashooyinka 4 sano kadib si aan mar kale loogu laaban doorashooyin dadban Ra'iisul wasaare Roble ayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada faray in uusan hakad ku imaan adeega wasaaraduhu u hayaan bulshada Soomaaliyeed inta lagu guda jiro doorashooyinka qaranka ugu dambeyntii qoraalkani laga soo saaray shirkii banbaxa ee Muqdisho ka socday 3 maalmood ee la soo dhaafay waxaa lagu sheegay in qodobadii diiradda lagu saaray uu ka mid ahaa barnaamijka dhab u heshiisiinta dalka iyo wax ka qabashada tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta 3 maalmood ee la soo dhaafay oo shirkaasi uu ka socday hotel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaana xirnaa inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho waxaana adkaatay xaaladda dadka ku nool magaalada maadaama inta badan jidadkii yaryaraa ee magaalada ay biyo fariisteen kuwii waaweynaana ciidamada dawladdu way xirteen si halkaasi amnigooda loo ilaaliyo wasiirada garoonka ku shiraya dhinaca kale guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo lagu dhawaaqay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle guddigani ayaa ka kooban 9 xubnood waxaana gudoomiye u ah haweeney lagu magacaabo Caasha Khaliif Maxamed